بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعشرين تحنها اي نو سعودي كبر حسابته اونلاين ميل كستو يو جوف كستو تشو ان يو جول كستو تشوكتو ليدس كيناس اي وح نقول يا ليدس كي شناد نقول يا كار كلوست ممكن نسوي بلونين لقى بلاو ان دين كل انتن كسو شقي براكتيس كو مهم وح برشيد قيب وي مخي ليدس كستي في عمبود بوغان سامان وني سواش وطن بيسي بك دورو سواش وطن بيسوح على صوصة ري اي دي بيل لابدا بوين اون بالا صوصة ري وا لابدا ميرو دي غرافيك سكر روغي كيري برغا دوني سوى كينو واتي ستا سوى كينو واتي ستا ان حدا بحي ستا حي ست دي نيكو ريسي ما دام استيشن ري غرغا ني اي مكان استيشن ري كمور فغاني ان شاء الله بحي نوك عنا differentiation in kinematics ka hisada bilowga ee core class markii bilowday waxa inuu sir Isaac Newton ba kamid ah ragii ka post ixtiraaqi isagoo analyze motion ku sameeyay balse inta aan hadda practical arkanaayo calculus with physics bil toos u arki doona insha Allah mana kinematics waa maxay kinematics waa barashada motion ka iyadoo aan la eegaynin waxa xogaa sababay marka meesha waxaan ku baran doonaa equation of displacement equation of velocity and acceleration sida hadii equation baan ku baran doonaayo motion kinematics ka leeyahay waxa xogga soo bil leeyahay ma lama tixgelinayo ka saarida kinematics la yiraahdo bar hadaba waxaan dib ugu noqonayna velocity fontogi fontki markii physics la yiraahdo bilaabo velocity macnaheedu physics ku qeexitaan baynisiin mantiqa qeexitaanki dabti bay imkaan ku qanta ku hayna oo waa maxay velocity waa maxay velocity waa inta displacement ku isbedelay marka loo eego time waa inta masaafadu isbedeshay marka loo eego time marka waxaan qeexna waxaan leenaa velocity is the rate of change of displacement with respect to x hadayno with respect to t hadayno afka magaca xisaabta ku hadalana waxaan leenaa velocity wuxuu noo leeyahay displacement ku drift kala saar hadii displacement ka drift kala saar velocity ka noo soo baxay ama s prime inuu qaadan karaa s prime iyo drift of s with respect to x waa islaam halkana acceleration kama had ku qeexjisteen idinku acceleration kama fiidiyo qeexitaan ma soo qaadateen maanta acceleration qeexitaanka si waaq waa maxay acceleration ku inta isbedelay velocity ku xawaaruntu isbedelay marka loo eego waqtiga marka waxaan oranaynaa in acceleration is the rate of change of velocity with respect to time waa inta displacement waa inta velocity ku isbedelay marka waqtiga loo eego fi prime bay noqon karnaa acceleration ku xinaa fi prime ama displacement ko second derivative kala saare hadii displacement kala jeer derivative kala saaro maxay noo soo baxay hayno soo baxay acceleration maxay noo soo baxay hadaan ka rabnaa in ku fahanay velocity markay noo baahnaay displacement kan derivative saare hadaan acceleration u baahanahayna velocity kan hadaan velocity u baahanahay displacement kan derivative saare hadaan acceleration u baahanahayna velocity kan derivative kala saare this waa qodob muhiim ah shaqada bay markay ku dhigelin insha Allah example folding waxa way a particle is moving in a straight line particle ba si toos u socdo it is distance in s meters from a fixed point in the line after t second is given by the equation select waxa la ina si displacement kale si function ki displacement kale si function kas and t the independent variable ki s no independent variable ki function kana waxa ku abtirsan ya t marka marka qaraxdu waxa la idin qori kara s of t is equal to wal qori waa function kan waa function of t d that function is equal to minus 15 t square plus 4 t cubic saasna qori kara sana wal qori kara marka function kii waxa la nasiye displacement displacement waxa lagu cabiraya meters meter baa lagu cabiraya time kana waxa lagu cabiraya second halka la naga siiyo hadaba maxaa su'aasha inuu weydiiyay tahay find by nearly velocity and acceleration of the particle after 3 seconds muxuu noqonayaa xawaaraha iyo karaarka walaxdu muxuu noqonayaa 3 second ka bacdi su'aasha weydiin waxa weyn waa su'aashaas weyn marka waxaan sameynaynaa waxaan sameynaynaa hadaba shaqada bin toos iska bilaabanayna halkan kuma haysano displacement velocity kuma haysano laakiin displacement bin haysano ujeedada muhiimka ee su'aashaas daran tahay waa taas weyn su'aashaana eeda hal inii velocity iyo acceleration war velocity ma hayno acceleration ma hayno laakiin maxaa loo baahan yahay in function ka velocity ka helo sidee loo helo waxa soo qaadanayna s is equal to
S is equal to 12ft, 12t minus 15t plus 4t cubic. محل لك إيش هو برمة؟ تسبيس كل كمان هاي سنة. The velocity on don. Velocity محل ولا ليها؟ كان أدريف ولا صار. Derivative of S with respect to t. هاي؟ وحين ولا ليها محل؟ 12 كان derivative في صار. 1 times 12 و 12. 1 كنا 1 كجو و 0. And ألقى وحين ولا صار عند power 2. هلا سمع 2. 2 times minus 15 و minus 30. ميد كاتشر مركا 1 بنقونه. 3 times 4 was 12. 3 gram mercator was 2. Imika waxaan haysanaa velocity. Velocity nu xinu leeyahay 12 minus 30t plus 2lt square baan haysanaa. Maxay nagu weydiin markaa function key velocity waan haynaa. Laakiin exactly what's velocity? 1 time is equal to 1 time is equal to 3. Or question is that. Fashion la nu weydiin taasina waan faa. هذا ما حصل معنا ناو مال كستوي تي تاو واحد كوب درني سامحاي 12 minus 30 times 3 plus 12 times 3 square is equal to 12 minus 90 3 times 3 is 90 3 لو تشيل سكول تو 90 minus 12 كلفت وبقول يي سيدي ما حب بلاص ولا انا بلاص فلوستي وحين ولا يها labada baaski waa isku tagayaan oo 120 bay noqonayaan labadaas 120 sagaashan ka gooy wa 30 meter basic sadex sekinka badi xawaaraha walxdu ay jeelsay wuxuu noqday 30 meter basic kan buu noqday een hadana maxaa la weydiin acceleration acceleration kiinu leeyahay marka acceleration is equal to derivative of v with respect to x asoo qaadanno maxaa la leeyahay v di v waa 12 minus 12 if velocity will be 12 minus 30t plus 2lft square then acceleration is equal to acceleration kinu leeyahay marana kan waa constant wuxuu leeyahay waa derivative of v with respect to t 12 ka derivative sa waa 0 kan waxa tiraa 1 times 30 waa 30 minus 1 kiya t ka jira waa 2 times 12 واحد مي 24 2 غنم الكتر واحد مي إمي كواحد هاينا acceleration minus 30 plus 24 t سو مارد انت سونا عشان مارك هذا محالي لو يدي مارك التايم كوي هاي محاي 3 من acceleration كنقوني سؤال شو ساسين مارك acceleration كوحي نقول لي هاي minus 30 plus 24 times 3 this equal to minus 30 waa hayna labadana wax isku noqonayaan 7 iyo 2 ay isku noqonayaan marka 324 lagu dhufto waa 7 iyo 2 calaamadii ba kala duwan inta haday kugu adkaato badan oo sanad 27 laga jaray 30 minus kiis isku dambeysi acceleration ku xilal leeyahay 4 iyo 2 meter per sec su'aasha isku fari basic wi tariiqada soo marnay muhiimka waxa kamida function key velocity ga maynaan haysanin laakiin xaqeen ka keenay space function derivative ka saar time function ku bedelan function key acceleration ka maynaan haysanin laakiin xaqeen ka keenay function key velocity ga ayan derivative ka saar acceleration ka ino soo baxay tan waxaan ku bedelanay waqtigi waxa ino soo baxay marka xawaarahi wax jiris su'aasha labaad ee b-da su'aasha labaad ee b-da hal fiiriyo su'aasha labaad ee b-da waxa la ina weydiiyay distance triangle between the two points when the velocity is instantaneously zero waxa ina weydiin inaga masafada labada point ay jareysay labada point waa labada labada point waa labada waa labada point ee walaxdu ay tahay he stationary oo waa labada waa when the waa when ka time ku jira when the velocity marka xawaaraha walaxdu u yahay constant instantaneously zero waa constant marka ka qodobada badan bay ku arki doona hadaa aragtaan maxaan lahaday in hadaa aragtaan instantaneous 0 velocity ga 0 at rest hadaa aragtaan velocity ga 0 hadaa aragtaan stationary velocity ga 0 inta velocity ga 0 hadaa aragtaan maxaan lahaday in hadaa aragtaan maximum displacement waxa noqonaya maxaan lahaday in velocity ga 0 minimum displacement velocity ga 0
هذا دركتان ماكسيمم فيلوسيتي اكسلريشن كان زيرو مينيمم فيلوسيتي هذا دركتان اكسلريشن كان محان له هذه زيرو طلب الله فرح بدل ان شاء الله وتكون هينزو ماكسيمم هايت اما فارتست بوينت بلا له فيلوسيتي زيرو هذه ستارت كون انا له انا تايم كوين اكسلريشن تو زيرو اما اوريجين بلا انا له سوسكو نقطه ان هذا السؤال شنو خلي نوديه marka velocity-gu uu instance stationary yahay oo constant uu yahay at rest uu yahay maxaa waa maxay deeb markaa marka waxaan oranayna in fog waxa soo qaadanayna velocity velocity muhiim u leeyahay waa 2f minus 30t plus 2ft square binu leeyahay marka at rest ama instantaneously zero velocity uu yahay the velocity is zero marka at instantaneously zero, phi is equal to zero. How about another method? 2f minus 30t plus 2f t square. Marka waxaan intan bayn doonaa waa quadratic. Inoo soo horaysiisay in caadiga inoo ugu qor waxa 0 is equal to 2f t square minus 30t plus 2f. Haye? Waa quadratic. Laakiin aadi baa 12. Waxaan u baahanahay isir ka wada baxaya labadooda. Labadooda isir ka wada baxaya ayn u baahna isirka ugu weyn ka wada baxayna waa maxay waa 6 way yani yar ma ka 6 soo qaybin aanana 0 is equal to 2f t square divided by 6 minus 30 t divided by 6 plus 2f divided by 6 ay raso baxay then waxay noo soo baxay marka 0 is equal to labada soo qaybiya waa 2t square waa 2t square labada la soo qaybiya minus 5t labada la soo qaybiya plus 6 wax weyn waa 2 waa maxay 6 waa 2 waxa la idinka doonaya labada number ee marka la isku dhufto laba balaas ay nasiin marka la isku geeyo ama la kala gooyo ay nasiin minus 5 ayaa la rabaa واي حين كهري كرنا سيدين كهري كرنا كو واحد استعمال لك انك كوادراتيك محل هذا ايكويشن وان استعمال لك او واحد استعمال لك انك كوادراتيك فورمولا ام واحد نرى ان لبد نمبر مره طول اسكو دفته ما جيران لكن محل ان تو دو برتا كسو دفته مره تو تايمز 2 ام حي او 4 تو تايمز 2 ام حي او 4 هلكا انغه هبي هلكا انغه سو هبي maxay noqona displacement-keena maxay noqona waa 2f t square 2f t square waa maxay sanna minus 30t plus 2f haddii aan si isku qaybino waxay noo soo baxay 2 ay noo soo baxay kana 6 marka aan qaybino 5 baa soo baxay labada marka aan isku qaybino maxay noo soo baxay waxay noo soo baxay 30 process is saxna wada waxaana 0 is equal to 2t square minus 5t ka solve oo balas 4 labada number marka la isku dhufto balas 4 ina siiyo marka la isugu geeyo meel kale goyna minus 5 ina siiyo ama waxa la soo quadratic formula isticmaalaysa okay waa 4 iyo 1 hadii ka dambeeya balas yahay ka dhaxna minus yahay labada waa minus aye labada isu soo geeyo minus 5 oo minus 5 labadan isku dhufto waa plus 4 minus 1 times minus 4 times minus 1 waa plus 4 hadaba doorkan baasha sidii hore ma aad baa ka badan maxay 1 oo 2 waxaan sameeyaa marka t dana lagu kala jabinayna ka ay ugu dhufo 4t kana ay ugu dhufo t dabeedna labadan hele waa minus 4t iyo t oo minus 1 ku qasoomi doona insha Allah labada isreyno helay baynu midna ka horeeyay ku xireyna midna ka u dambeeyay originalkii intaas marka waxay noo leegtahay waa 2t square balaadan ku xidhno ka minus 4t group baan ka dhigin 4 ka waan qaadanay isaga marka waxaan ugu haray 1 ka 1 ka minus t iska noqonaya muxuu noqon muxuu taa minus halkana minus bay noqonaysa marka t v maxaan ku xidhnaa hadda minus ki t dibadda u saaran waxaan ku xidhnaa ka u dambeeya marka oo ah 2 this is equal to 0 maxaan dhalanka labada 2t ba ka wada baxay labada halkana 2t ku bedelno waxaa soo baxay t bay noo soo baxay
halkana tuutii ku bedesha in tuu qaybi tuutii qaybi tuu ay noo soo baxay minus halkana one bayn ku wada saarno dadan minus one marka minus two loo qaybiyo waa plus two my plus two marka minus one loo qaybiyana waa minus two this equal to zero mar hadii labadaas isku mid noqdaan jawaabteenu sax bay noqonaysaa labada dibad waan isku xidhanaa waxaan dhanaynaa two t minus one labadana mid bayn ka soo qaadanaynaa waa t minus two equal zero kan gaar zero lekiisi waxaa dhanaysaa two t minus one equal zero or t minus two equal zero eega wareeji markaa two t equal one or t equal two xaggan labo qeyb xaggan labo qeyb t maxay soo baxday one difaar bay two or t maxay soo baxday two labadaa jeer ay walaxdii istaagtay halkaa fahmi markaa xiisada xiisada ku weysa waxaa dhahnay stationary point baan dhigan stationary point ku waxaan meesha graafikis iska rogaya baa kana waa lamid markaa marka walaxdaynu labadaa meelood bay istaagtay halkaa waaxdu stationary bay ka ahay halkana walaxdu stationary bay ka ahay waa tan laynayidhi maxay one velocity instantaneously zero when waa waqtiga velocitygu ahaa zero labadaa jeer bay velocityga zero ah walaxdu stationary bay haddaba inaga maxaa layna weydiiyey labadaa point muxuu distance ku noqonay simple wax maad samaynaysa distanckii soo qaado distanckeenu wuxuu inoo leekaa wuxuu distanckeenu inoo leekaa twelve t minus fifteen t square plus four t cubic intaa idinka idinka haayadaba sheeku waxaan lanayna tusaalo mar tida soo qaato halkaa ku bedesha one difaar by two dabeedna waxaa inoo soo baxay distance bay inoo soo baxay marna tida oo tuya soo qaado halkaa tiidu talo tuu ku bedelo inta wad kaadidka bal maranaya xisadi bay naga maxaan lahay waqtiga inaga dhan marna kaafu ku bedesha marna tuuga ku bedesha xisada dambe hadii la yidhahdona layriska iyo waxaynu isku imanana waynu isku iman doonaa waxa weeye soo shaqeeya casharka hada doon so qaabka loo isticmaalayo youtube-ka gal maxamuud maatis ku qor jabtarka magaciisa raaci jabtarkii iyo casharadii baa kuu soo baxaya waa maxamuud cali adan ileh asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatuh